السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسولو وهذا سودو وهذا سودو وهذا سودو وهذا سودو وهذا وانو محي رمضان تي اي او تشبطي وسودو وهذا اي دي لافو ربي مجيدا سودو وهذا وحي اي كو هرسان تهيو هونو اني قونا الله هاني لقبتو الله هاني لقبتو الله هاني لقبتو امين امين امين. ونو حقن فيديو يربان صودو ويا فيديو يربان صودو ويا وعجيب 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 صودو ويادا هونو برغرطة انير يربان صودو ويا ويا هونو داكي داكي والله بالآدن كي وحبالي سدو وذر دحق لي ما اكتحي قبيالي هرتاي مكوان صوت قلي هونو شفزام تي توق بان ايان سو سميني وان صوت قلي هايز قردو ايان صوت قلي حقاً ولا لدي يو ضدك مودة يا هرتا عنيقو مركان اسكي كين شاكا يو اسكي مي كين شاكا ينا يا ايه لكن كل كان عنيقو إستير دول مرة عام توب توبو عنيقو وحامنا هرتا فامي آد يأد ليبرتان وا ليبرا مسكي حدا ليبر كاعا مركان دكي غدوبلي اي بفور ربا كو شقيستان يا قاشن كلاما يس لي غدوبلون حافظ هذا مركان اسكا شيكايسا نو ما عندي وحي غدوبلي ايا مي اكو كو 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 با انا دونا اين نو لاك سبايستان وما ديدني يغنا لكن سي ان اني لي سو حق حقتو نو إنا المهايغا إنت لو إمادو لدول صوفا ريستو أما يا ميدالا هايس أنا مريحان كف دركايغا والله بلا واحدا هاي وانك بحا وانك بح بحا حيتا المهايغا نو سيدان دونا نيتوسي إسا غردر جحجحان حيدان ما كنتوسي حيتا دري والله وانك كنتوسي والله سنديد وحن كنت سيسا ودرجع جاحن حلان وبالله وطلاه يا عرق عظم عرق اختيار بنوليه هدان صوت جاحجا حدر كيسي يا هدو سيدو دون حاضر لكن انا صدقات يقراتي نصريني نصريني ما انت حافظة يدي كاشن انتهاي انظر الله في ليش لله السال انبيبليك ايه ايه inaad maanta soo qaadatid oo sida ni wajhi adag warfiyo oo inaad eertii xagga intu saa u soo dhigto aniga igu hoos cuno ceede heerka haddii kula gaadha igram baan u baaqdiraya naagta asocialka naagta ni kibirsiisay naagta boqolka euro 18,000 marka jabuuti markaa fadhiyay waa 18,000 amba malka u bato u bato hadda euro u sarifana waa dhowr 20,000 kuu kibirsiisay ee masiixda kaaga qabsatay heede nati forgarad ani maa anu waa ku kuriyanaya iyadana waa u sheegay naasta dukaabay fadhidaa inig kambala ana ku wasan kambalada iyo dhukay fadhidida Orre Abdi Ibrahim ka qadnesh ana ka qaadiye oo inaan enfermeer u soo qadane u google xagiis qorum karaan ka soo qaadno si aad inaad taayaraan asrir aniga isugu kee waa waasha kaalay wallahi maanta je suis bien ha marka hawada qaatan aan aad baan jecelay ma ogtay iskuulteerkayga waan jecel hawada nayahe wanaagta yara miskiinta ah siil anugo imikana waa sheegaya siil bulaasha dhubka warwaran ayay qaad meelaha la wada taraahdeen tutu ku waalan hayso oo frustreeya oo marka mana ciyaalka iskoolka ka tagaan isku dur wada boodbooda
يا عديق أو نتفر قدر ده ما أنا يا إسكو يسود الرني ثا سميرة ولمي أنا صابر بانك صور قرا وحمد صامر خلو والله وكام أدي أركي كرتان وايا دوت كيغا مساكينا دوت كيغا تشبوتي كهر أن كهر ليو يا مساكينا بتدخل ويكو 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 Qu'est-ce qu'il y a? Hey, bisous, il s'en est. Hey. Non, mais tu me fais un bisou ici. Mais un gros bisou, oui. Thank you, well. Thank you. Et je vais faire un stop, Agnès. Stop. Après, tu vas regarder, chérie. Tu vas avec papa, ok? Tu regardes ça. Moi, je veux ton téléphone avec elle. Non, non, je te donne, mais je finis. Il faut que je parle à tante et tata. S'il te plaît, et quand le tour ronde. Ouais, maintenant, après, je te donne. Donne, chérie. Est-ce que c'est pour vous? Aïe, je peux parler à tante et tata? Oui. Oui, je t'aime. Je suis en train de me dire. Je suis en train de me dire. Je suis en train de Ok, tu peux jouer, ça, chérie. Tu peux jouer. Yes, peux... Warta. Ça va sauter. Tu peux jouer. Voilà. Warhuna, il y a le cake, moi, non, mais ok, j'adore, on va arrêter de manger à la haie, j'adore mes enfants. Nous sommes au tchao, j'en ai mon sort. J'adore mes enfants, mais ok. On va la haie. Ouais, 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 haddii waxan kale yahay odaybay aanu waa adeer anu odaybay yahay kolka habla yareer oo masaakiin oo walaaladaya oo sil torture lagu haysto anu ma yihi jabuutina ma lahayn xaggana ma yihi xaggan aqalka aan leeyahay aqalkan waliba isaga leh wallahi ilaahay waa runta jecel isaga iibsaday laakiinse ilbaabka laga bixin haddu iswaalo xeerka iga bixin xeerka la dhigay hooyada aqalka u hadha waa kaade ay inantana jabuuti maxaa la ilaahdaayay soomaaliduna inantii xaggaa inta qabtaan tuuraan ay ilaahdaan waxaan waa meesha xaq ku tahay oraaqakii hooyada ku noqo naoraya xaggaa anaa ka laandheeraa wallaahi wabilaahu talaahi inta xaggaa la qabtaa la tuuraya yes hadduu iswaal waalo anigi ciyaalkayga ayaan ka bootaynaynaa ila anti qeynus nabo waxaad haddaan anuu ka socdana waa gooni haddaan ka soconaya anigu anaa ka soconaya laakiin inta caruurta ana haddaan joogo oo wallaahi wabilaahi watallaahi isagaa baxaya maxaa dhacay laakiin waa ina waqti la nasiiyo isaga aqalka leh runta ilaahay baa jecel isaga aqalka leh waayo aqalka isaga leh maxaa la siinayaa da waqti dan lacagta lagu divisaynayaa baraw oo ku dib ugu iibinayo pardon wilgamiti wilga pardon miti oyo sorry je peux me donner une notice sorry chérie mas je ne sais pas wilga pardon miti wilga miti sanka tagaya aye taka xagga marka xagga aad dhigo jabuutaan soo noqdo hunno iyo problematiga iyo ninka la yidhaahdo yanin yaroo la yidhaahdo uu khilqeliyayay maanta oo walay soo tuuro waryaa horteedhe inaan magaciisiyo yarkeeree la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa inantan ina calcawar la shaqaysta degmo calcawar degmo calcawar nina kuma taqaantaan waxaad u taqaantaan degmo waxaad u taqaantaan cali cabdifaarax baad u taqaantaan anu calcawar baan qaadan si fiican la shaqaysta oo la yidhaahdo gulaal ina gulaalow adigaa shidan tahay
yes adi ka shidanta wallahi wabilahi watallahi adi ka shidanta okay waxba ina cala cawar anaga noo soo fahnin runta ku sheegaya okay runta ku sheegaya waxba soo faahfaahin waa soo faahfaahin kirti hale yahbeen horena habeen horena waad ka hadashay Okar TV oo waxa tiri ha iyada meeshan ba furataga sida ay dadka u kala dhuqleys adiguna kamid baad hay dadka kala dhuqleynay ani waxa ay soo gashay bilowgay maad ogtahay ma ogtahay war bilowgay maxaad igu soo gashaanay ani waa soo dhex gashay life-kayga duluq igu soo dhex tiri da waxa la yiraahdaa igu soo dhex tiri oo welibana aan ku soo qabto hadashay oo welibana si decontraction ayaa u hadashay decontracté baad hay saabaad ku kala balaadhays anaga asukaya gurgurina isaaqo budhuu badhaa waa tiriyo warfaati fiqfuut qabanay kaayday ku tuuray demaviiba maxaa ku arkay adoo meelaha ka shimbira waaqwaaqlaynaya adoo zaynaba saaxiibba mahay maantana ciise ka dhigi waraya abtiyaal adoo abtiyaal ku hadalkaagu kaaga goosan yahay abtiyaal ilmaadeeryaal baad leed waraya abti iyo ilmaadeer kala gooni kala soocan abti waa naas yes waa naas weeyaan laakiin ilmaadeer adeer waa dhig weliga adoo ka hadla inanka fu-aaday xaqdarada xagga ku xidhan oo ka hadlay wallaahi iyo xaaskiisa ka hadlaya kuma arko qurun baa tahay qashinaa tahay anuma garnayo maxaa waxa kugu yeedheeranaya meelaha waxa kugu yeedheerana ma garnayo danaakiil waa magaca fareed magacay soomaaliba cay uga dhigaysaa danakil waa magac sumad head qoomiyadeed cafar waa magac qoomiyadeed wax caya ma jir meesha ma taalo aad ku caytantid meesha ma taalo haddaad hawna soo yaraa badbadsatay heedhe ina bariga uu kuu qabto bay ahayd jita walaalkay weyn wallaahi ha kolka soo yar badbadsatid inaa lagaa yaraa yar joogso bilowgaba afka intaad afka markay kasoo saartid ba lagaa yaraa joogso weyaan ha way waad xaaraysaa bukaacad ayaad ku sheegaysaa inanta bukaaco fadxiya muuse bukaaco waa inan jibusiyana reetraad inay qaadato bay ahaydba xeerkuba iyada iyo hablaha la qeyrkaba ee reer jabuuti elgamayaasha inanta magaceedii fosiaf asoo kale inay wada qaataan bay ahayd wallaahi billaahi retraad ay fadhiga saa ugu qaataan bay heedh xeerku dhigayaa xaggan baad usoo fadhiisatay ood u faataxaynaysa inanta waa inan hadda heedhe activisada setu inadeerkaya doonaysa inaad bahdishid kanabad celine war xaal qaado aniga maantana imikanma ku celinaya caawa xaal qaado doctor ayo kuno xaal iyo 200 iga qaado anaga ku xaal marinayna xaal qaado doctor ayo isaga waa nin ka dhanaysa intadeega u ah top the creme de la creme ayuu doonaya inuu fadci bukaacu leeyahay kasoo hoos bax ma ila fuuku waa ninkan muxuu cunay muxuu cabaa ma kaskil bua ader van wala cabaa beer wala cabaa maxaa cabtaa wala cabaa wiski rom xitaa wala cabaa maxaa soo cabtaa ayuu ku waalay ma amti biyaaq haddaad isku shubtid dad malaha wax kaaga laaqlaaqan yihiin xisho oo dadka kaa waaweynaa ka xisho please martida dadka ugu tahayna TV-ga aad ka hadla sida cookaan in walaala ka xisho xitaa labada dhinacba xisho hadalkaaga haddaan aad misaamayna walaalo ha soo gelin kolka soo bartid soo gal
أوردي إيسو قبطة أدو سوبر هين أو ها حدقها مالها مقرنا يدي وايو هذا الكاغو وإنو إسقا قبطة هونو وإنو إسقا قبطة وريا وانيقا كل شيء فيما العبدة والعبدة شامبان بالعبدة واحد بيير بالعبدة غوم بالعبدة ويسكي بالعبدة محاسو عبدة كاكا دخلي سينيو قلب غفكو قبض بوسينيو قلقا سوقش واي ريرا أياد كون النبطة صبرو صوق العطير أنا وانكو فرثة وانكو أركي ما هي مكاكو ما لما ما أنا إسكي صوق الشي متلفو عد كاستاس شرشي ريسا بكاء عباد أياد دوني ساسد عيد والله إنا ولالك هيا إنا ولالك هيا اللي هاي بهدي ريسا يو ميرش فرطي ولي رسين تدي أو تي في أو يلا قو قرد بكاء صباح قو قرد بكاء صباح كلنا وحاجة لنا واحد كلا يا ضاي إن محل هذا يجي إن محل إسلامتن هنا قرنا هنا تومي صدق دي وريا الله وضح هذا كلا صعب كلا صعب ها كلا صعب أشيم باتا يا سوقا أنا رتو كوشي ضدك واحد هاي إذا أست إن قربها الجسو دادي أول واحد شريس قربهم إسلامه فدي وعنت أكر كرين شري ده أنا رتا كوشي جي عنت دي وين دافتا إميكا إني كاميرون بفيزو إلي سوسي أو دكي لي دحقا كل كابد أي دكي داعدها إنك مهدي وكلي مهدي يري وين داعدها وين وحكاس أواسطة إذا سوكلي داعد والله وبالله دحقل ها دحب الدالو ها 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 نغدي نغدي هو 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 وروافلين كان أديرو تام كان ولي يقانا يوحد كهدس أوكي شبدي ناكتا قبتين هيدا أستر كودي إنو تسامرون ولا شيء وحكو لحلي نانيكا أستر هونو ونقا أموسي كلكو وحير كبضات دي أن إميكا وحكو مقلان وحكا فيسبوك أنكا مقلان إنا دقور لي ديدو مالها فول باغط هاي بعد اللي يدي مسوار داشي أنا مقرمي وحبات هاي وار إيبا حالي هاي دجي نيكم ومركو مالها نرى سوق القليو هون بوس أصمي تشكسي والله هقاتي وحن قشن كا وقشن واي من كلا قرنا يا بعض ذلك قف قاعد ضد ذلك كلا قرنا يا بعض الأداء لا مسيا والله هي ورنت أمرك أنت كجب حواي ويجحنا قسيي وذا برا مسكين أو حاجة سدات مات كي دتك في زهل سيسيينا وساق قبتها برا وين برا برا محوش يجي مدلبات ريرك عفرين أدير مدحويني عيسى وين بريم مينسترنا وعفر أوكي وقومي دا عفرين لبضوا نبض وكي جارسين كنا ماشى عندوفه ولا أبو تلاجلا وحلا أبو تلاجلا محط في حد ليسا دك إنا الله ولا أبو تلاجلا إدك استأوبه وفي عقلي لأنه وجه ستو إنا العك تلاجلا ما يتشالي دا عيسى دبتجوك دبتجوكتنا أيوم باللودن ليه والله وبالله وطلاه أنا يمكن ولا يتشال عيسى هون وانا شعر هاي قريها يفسد كسيبة كحبسيبة ولكن عيال سوقي وحاني وحاني يسكد دايو وركوغ ما ها عيسى لديدية وحال لديدية عيسى ها قربة شوكتا إن العكتو ده فرنادي ورسدان إن لقرد ما يعندوفو يقرمدو يعديل يدوك ها إن لقرد ما يلعكتو أنا واشيء غي ورلعتا أنت إسكور سلطان قريقة كوي يسدو حاجة حكيتها هي مالك لمال لبوان وإن لو تجا كسو جيدة وتبوتي قريقة هن يسدو إيه إسا كسو جيدة قرنك حاول إسكو عليا
kolbayna yar xaggan soo fadhiisanaya no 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 war waxaa baryotamina huna ana waxa baryotam waxaan u aqaanaa dowladda u jireen yes ha baryotamin waad shaqaysaa soo maha shaqa labaad ku tum qori qaado aa u siireen kabaada toomi haddii kale aday kuu talaa dee aday kuu talaa wallaahi u bilaa wallaandudo war amba toomi kabaha u masax amba ficil yeeloo waxaan iska tuur isaaqan iyo samaroonkan iyo sheekadan iyo waa second plus waa second plon wada soomaaliyeed inikaa gala ciisaa gala xagga xitaa la siin karaa okay no. Ja? Oh ja. Ze zoekt de telefoon. Wat dat de ene tweede. Wat? Ja, oh ja. Hij is mijn tante. Oké, ze vindt. Oh no. Waka. Wallahi, Isa lo dillie hij. Waxaa la doonayaa dhaqaalaha yar iyo qurbaha ku urursadeen ina laga dhameeyo laga epuiseeyo oo loogu epuiseeyo xaggan baa jira ciise soo gurmada waraxaa gurmad ina qoryaha iibsadoo ismaaciil cumar iyo xagguu fadhiyo iyo meeshaasi xaaraamus ha loogu doonto jag jag jagi finita macitana ku kala daadaya ah wallaahi ku kala soo daadaya situ c'est tout sheekadu waa un point très ha dhammaanto askarta sharaftana la hadlayaa ereer jabuutianigu ugu dambeyn walaaladaya ee sharafta leh ereer jabuuti anigu beri ilaa venter baan shaqeynaya insha allah waxaan la hadlaya askartayda sharafta leh ereer jabuutian la hadlayaa walaalayaalo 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 quriga waxaad u sidaan waa dalka iyo dadka bini aadamka sharaf maaha inaa yaroo shalay kuu yimiday oo bondi notoirha inuu zest pinya kugu sameeyo oo qoore buleesha walaalo kugu samaysto wallaahi billahi is not fair is not fair baan leeyahay cod dheer baan u leeyahay is not fair kakaca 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 waxaan iska qabta faraha sidaa iskaga qabto xidhxidha wallaahi wabilaahu talaahi waa askartayda reer jabuutianka ka baxaya iska qabta hunaya iska qabta walaalayaal iska qabta wax bahdilaadu ay ka xuntahay baa jirta hunu ciyaal suuq notoara waa caruurta ciyaal suuqa dhukan bbbbbba askartii baaba ka raysatayba faransiiska wallaahi bilaahi drpg baa ka raysatay marka yaanu ana inika naga ruwaadaysan tobankuu galaa baa layidhi baarka subaxnimo diser dimatin xagu ka galo ayaa laga soo jiidaayo askar ilaalinaysaa sidaa u yahayna madaxa ka gura waxaa ilaalinaya ilaahay baa nagu dhaashay madaxa ka gura ee boolsooyinka yaree daba joogjooga madaxa ka shub gareeya xaaraam wa xaaraamiin yes ay weeyaan intaasaan iga baxay huno waan islaamay waan islaama wa seexanayaa huno because dimamatan de waan shaqo tegayaa waan hore u seexdaa maa ogtahay waan nacaanaa anigu vanter qolka shaqaynayo waqti dheer weeyaan wallaahi selon selon marka intaasaan iga baxay waa ka wadaanteerba waan islaama huno waayeenakaasi cabdu idris xasan hun soo dhawow huno sepa welcome ma garanay marka waani wada salaame huno ha waan yara shafaamti tuuro maxaa soo qaatay huno leeh wallahi way fiican tahay markaad ku guuleynaysid baskiilanba amba iskuruteer yar tikhaspiir leer wada esebo wallahi c'est très beau okay ani ninka isoo doonanaya naagta isoo doonanaysa ay welcome sameer oday baan weligeyba ahaa oday baan ahaa basketes baan ahaa
فولبول كان عيار كذا حريفات فوتبول حريفات بنها ما حدايا ستين ناك اسكو دح دادت إمي كمان بحا أكا ورواني سلامي واني سلامي واني سلامي واني سلامي ها والله ونو واني سلامي داد كان با واحد دي دي يامو ونو ما دوقت هاي مساكين تن إنا تيدن بحنج فردي دا ودلي يهي وير دا ونو ماشن بيكو عياري سما وقت هاي بيسيغا ونو دينا يهوي تيجو أوكي مركا إيادا وقا كعيا إيادا ماشو وقا كعيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.